dugsiga barashada luqadaha National College ee magaalada Burco ayaa munaasabad si heer sare loo soo gaarsiimay u qabtay dufcadii lixaad ee ka baxda dugsigaasi. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Deere ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay xildhibaano, cuqaal, salaadiin, waalidiin, maamulka dugsiga, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee dugsigaasi Cabdisamad Ismaaciil Ciise ayaa ka warramay ardayda qalin jabinaysa iyo guud ahaanba dugsiga National College. Dugsiga National College xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa dugsi ka mid ah dugsiyada gaarka ah ee Brevetka ee bixiya luuqadaha lagu barto sanad kastana ay ka qalin jabiyaan arday kuwaasoo qaata 2-year training, laba sano oo training ah oo luuqada barta. Waxaa kalaan kulli higsigaygu yahay markasta aan u taaganay haddaan u nahay National College inaanu sii horumarino oo aanu soo saarno dad tayo leh. Gashay kaalmaha tartanka iyo ardaydii galay kaalmaha labaad inaanu ku guddoonsiinayo shahaadooyin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan halkan kolle ka odhan karaa waa dafcadii markaa lixaad baan odhan karaa ee maanta ka qalin jabisa dugsiga. Xubno ka mid ah ardayda, waalidiin, odayaal, salaadiin iyo macalimiin halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ku dheeraaday muhiimadda waxbarashada iyo sida dugsiga National College mudnaanta u siiyo tayeynta ardayda. Hareeraha tog dheer, tacliin meesha laga helo ee lagu tanaadaa aan kuu tilmaame ogow waa National College. Arday bay jawaabtii noqotay. Qofka loogu jecel badan yahay dunida waa arday. Ma hungoobo oo ma lumo oo wax looma waayo hadduu beer dad u baahdo waa loo helaa ardayga. Way jiri jirin calculator maanaan aqoonin, mobil maanaan aqoonin, qalinka ah xisaabta tawgu adag iyo tuukasta qalin baan kaga shaqayn jiray. Halkan waxaa fadhiya dad qurux badan oo dadkii waddanka wax u bartada. Haddaa sidaa wax u barataan inaad dalka wax ka noqonaysaan, madax u noqonaysaan rag iyo dumarba. National College ee sida wanaagsan u soo saaray dadka u soo saaray waxbarashadooda qaaliga ah ka muuqatay ka iftay sharafta iyo haybadda iyo haybadda ay soo saareen iyo waxbarashada iyo aqoonta ay soo saareen aad baan uga mahadcelinayaa. Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo kormeer ka socda wasaaradda waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda barashada luuqadaha iyo in dadaal dheeraada la geliyo barashada diinta Islaamka. Dugsiga ama college-ka National College wuxuu ka mid yahay muddo fog ayuu horta gobolka ka furnaa. Waxa weeye koolejyada aadka u muhiimka ah ee soo saara ardada ka tayeeya xagga waxbarashada. Marka anagu ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkuna waxaan qabaa inuu horumar gaarayo markay hablaha iyo haweenku waxbartaan, waayo waa hooyo iyo aqoon weeye. Taana maanta luqadan aa barateen waxaan idin leeyahay waxaa ku kaabasaan diinta. Marka diinta ku kaabtaan baanan iskiiba imanaya qofka aqoontiisi iyo maskaxdiisi, waa miisaan baa yeelanaysaan. Waayo xijaabkaasi waxa weeyaan waa dareeskii islaamka, waa quruxdii islaamka. Gebagabada ayaa waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jabisay iyadoo maamulka dugsigu si gaar ah u maamuusay ardayda ugu dadaalka badnayd intii ay ku jireen marxaladda barashada luuqadaha ee dugsiga National College. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Burco.